kulanti wanaagsan dawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonaana waxa kamida filla Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay dhaleeceynta oo madaxweyne Farmaajo kala kulmay in uu ka baaqday munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha Djibouti maxay ka tiri madaxtooyada wararka sheegaya in uu madaxweyne Farmaajo iska diiday ka qaybgalka munaasabadaasi jawaab culus oo ay filla Soomaaliya siisay siyaasiinta mucaaradka ayaan idin soo gudbin doonaa xog lama filaan ah oo laga helay safarka uu madaxweynaha Puntland ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya maxaad kala socotaa in madaxweyne Dani uu kulan xasaasi ah la qaadanayo Uhuru Kenyatta maxaas ka jira in labadaasi mas'uul ay ka wada hadli doonaan arrimo qoseeya Soomaaliya xilli uu meeshii ugu xumeyd gaaray xiriirkii xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi wararkeena kalena waxaa ka mid ah dawladda Shiinaha oo ciidamadii ugu badnaa iyo markab nooca dagaalka u soo dirtay Soomaaliya ma dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalbatay ciidamadan iyo markabkan dagaal waa samaxay qorshaha loo adeegsan doono macluumaad ayaan idin kaga haynaa madaxweynaha galmudug qoorqoor oo xiisadii ugu cusleyd qoorta la galay iyo kulamo uu ka waday magaalada Gaalkacyo miyaa lagu dhagan yahay qoorqoor maxayse tahay xiisadda uu bartanka kaga jiro iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad loo dhaariyay xilka madaxweynaha Djibouti maxay ka yiraahdeen mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa oo uu qayb ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana Sabti 15ka bisha shanaad ee May sanadka 2022 barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka hadaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasna la faahantaane fadlan la faafi wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku shargareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeena waxaynu ku hormareynaa filla Soomaaliya ayaa waxa ay jawaab adag ka bixisay dhaleeceynta uu madaxweyne Farmaajo kala kulmay in uu ka baaqday munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha Djibouti iyadoo saacadihii u dambeeyay si aad baraha bulshada la iskula dhex marayay ee warar ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu iska diiday in uu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ka soo baxay arintaasi warar kala duwan iyadoo xubno ka tirsan filla Soomaaliyana ay arintaasi si adag uga jawaabeen madaxweyne Farmaajo ayaa casuumaadaasi waxa uu ku bedelay sida xogaha qaar ay sheegayaan ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble iyadoo munaasabadii maanta uu ka qayb galay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa siyaabooyin kala duwan ugu dhaleeceeyay madaxweyne Farmaajo in uu ka baaqsaday isla markaana uu cadow u aqoonsaday dawladda Djibouti oo aynu nahay walaalo waxa aynu ku dhaleeceeyeen in uu markaasi Ethiopiana saaxiib ka dhigtay markii ugu dambeeyay ee haatan Muqdisho uu ka dhoofayna uu gaaray dalka Uganda si uga qayb galo caleemasaarka Yoweri Museveni haddaba ila ka tirsan filla Soomaaliya oo la hadlay warqaa TV ayaa waxa ay ka jawaabeen in eedeymaha kala duwan ee madaxweyne Farmaajo uga imaanaya ee siyaasiinta mucaaradka ah xubnahan oo si gaar ah inoogu waramay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu hortagay baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golihiisa shacabka koodii ee bishan aynu ku guda jirno ee May uu isagu wareejiyay dhammaan awoodihiisii dastuuriga ahaa sida ay ilahan inala hadlay kana tirsan filla Soomaaliya ay ku doodeen waxa ay daliishadeen in madaxweyne Farmaajo dhammaan howlaha dalka uu ku wareejiyay ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble waxa ayna sheegeen in madaxweynuhu uusan arrintaasi ku qaldaneen isla markaana ay mudan tahay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ciyaaro doorkii uu ciyaari lahaa madaxweyne Farmaajo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka baaqsaday safar uu ku tagi lahaa magaalada Djibouti ee caasimadda waa dalka Djibouti siyaasiinta mucaaradka ah ayay xubnahan ka tirsan filla Soomaaliya waxa ay ku dhaleeceeyeen in aysan iyagu marnaba doonaynin in madaxweyne Farmaajo uu shaqeeyo amaba shaqada uu wareejiyo waxa ay sheegeen in siyaasiinta mucaaradka ah ay hore ugu doodi jireen in madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo awoodda haddii haatan uu wareejiyayna aysan marnaba ogoleyn in markaasi madaxweynaha ay ku ammaanaan tallaabad uu qaaday waxa ay sheegeen in labada dhinacba uusan madaxweynuhu ka shaqeyn karin si kastaba ha ahaatee jawaabtan xubno ka tirsan filla Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa iyadoo si aada baraha bulshada looga hadalhayay madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaleeceynayay in uu isagu iska diiday inuu ka qayb galo munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle waxaase xusid mudan in dawladda Soomaaliya ay kal hore shaacisay in xurguf siyaasadeed ay kala dhaxayso dawladda aan walaalaha nahay ee Djibouti
qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaana waxaynu eegaynaa xog lama filaana oo laga helay safar uu magaalada Nairobi ku tagay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani, iyo warar sheegaya in uu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani, oo maalmihii ugu dambeeyey isagoo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Xogihii ugu dambeeyey ee aynu ka helno dalka Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in safarka madaxweynaha Puntland ee dalka Kenya uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, xoojinta xiriirka Puntland iyo Kenya, iyo soo xirista mashruuc ama mashruuc laga fulinayo deegaanada ee Puntland. Sidoo kale, wararka aan helnay ayaa intaasi ku daraya inay suurtagal tahay in madaxweyne Saciidan uu la kulmo Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Dani waxaa la sheegay inuu diiradda saari doono dhaqaajinta mashruuca dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Garoow iyo Gaalkacyo, taasi oo hadda gacanta ku hayso hay-adda qaramada midoobay ee la yiraahdo UNOBS. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda hay-ado iyo safaarado ee Soomaaliya ee halkaasi aynu ku leedahay, kuwaasi oo ka taageera Soomaaliya ee dhanka horumarinta. Balse xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in muhiimadda ugu weyn ee halkaasi uu tagi doono amaba uu u joogi doono Saciidani in ay tahay sidii uu ula kulmi lahaa madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Kenya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dowladda Shiinaha ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo markab dagaal waxay u soo dirtay ee biyaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa maanta oo Sabti ah markab nooca dagaalka ah iyo ciidamo waxa ay u soo dirtay xeebaha dalkeena Soomaaliya si ay u galbiyaan maraakiibta ganacsi ee isticmaala biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha kale ee ka baxsan. Markabkan oo ah mid aad u ballaaran ayaa waxaa dul saaran diyaaradaha ee kuwa qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano gintaalada wax burburiya iyo doomo nooca dheereeya ah, wuxuuna noqonayaa markabkii 38-aad ee ay la socdaan ee ciidamada xoreynta badda ee loo yaqaano BLA. Wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman markabkan ayaa sheegaya inuu ka soo ambabaxay dalka Shouzhen oo ku taala gobolka Xinjiang ee dalkaasi Shiinaha. Ujeedka ayaa wuxuu yahay sidii ciidamada badda ee Shiinaha iyo maraakiibtooda ay ugu hortagi lahaayeen weeraro lagu qaado maraakiibta ganacsi ee isticmaala biyaha Soomaaliya. Si kastaba, Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey sare u qaaday howlgallada uu ka wado biyaha dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga, waxaana ciidamadiisa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gacanka cadmeed iyo sidoo kale biyaha fog ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qoorqoor ayaa waxa uu isagu kulamo ka wadaa magaalada Gaalkacyo isagoo xiisadii ugu cuslaa Qoorta la galay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay odayaasha iyo dhaqanka iyo weliba sidoo kale waxgaradka magaalada Gaalkacyo, waxa uuna kala hadlay sidii loo dhameyn lahaa xiisadda ee ka dhalatay dil loo geystay Sheikh Cali oo ka mid ahaa dadka ugu caansan ee magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay iminka baafinaysaa ama ay raadinaysaa eedaysanihii ka dambeeyey dilka Sheikh Cali dheere, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in la doonayo in gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena waxa ay ka dalbatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan. Madaxweyne Qoorqoor waxaa safarkiisa ku welinaya taliye xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Cismaan Cabdullaahi Maxamed Kaniif, waxaana lagu wadaa inay kulamo la yeeshaan saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada si baaritaan dhaba loogu sameeyo waxa keenay dilka Shiiqa iyo weliba sidoo kale xiisadan. Xiisadan ayaa waxa ay si adag uga taagan tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo madaxweyne Qoorqoorna haatan xaalku uu ku xun yahay. Ugu dambeyntiina, munaasabad ka dhacday caasimada dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta markii shanaad xilka madaxweynaha dalka Jabuuti loogu dhaariyay Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ku guuleystay doorasho ka dhacday dalkaasi 9-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020. Munaasabadda dhaarinta caleema saarka madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madax badan oo Afrikaan ah sida hogaamiyaasha dalalka Kenya, Ethiopia, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaarinta kadib goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyay madaxda ka socota dalalka Afrika ee munaasabadda ka qayb galay, isagoo oo ballan qaaday in shacabka Jabuuti uu si cadaalad ah ugu shaqayn doono. Sidoo kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay inuu sii xoojin doono xiriirka kala dhexeeyey wadamo badan oo caalamka ah, kuwaasi oo iska kaashadaan dhinacyada amniga iyo horumarka.
dhammaan madaxda ka qayb gashay xafladda calan masaarka oo qayb ka ahaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo dhaarinta madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa waxay ballan qaadeen inay kala shaqeyn doonaan dhinaca amniga iyo weliba sidoo kale iskaashiga ganacsiga qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeenna tan iyo warkan war lamid a inta aynu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo